halis ugalay noloshiisa maxay tahay waa biyaha kusoo fatahday webigaasi maalmo badan ay waxay raadinayen biyo ay dhehayen biyo aaway roobkii awa wixi lamid ah laakiin markay imaadayn waxay noqotay waa musiibo wax kale ma ahan walaalayaal fatahaadan kusoo noqnoqonayso xitaa waxay sheegeen fatahaad la mid ah midan inay ku dhacday laakiinshada fatahaadkii ugu darnaa asiibtay magaalada beledweyne وحي أهد فتهادا هذا أصيبتي بقول كي بسجاشا ما قال أولا إني لذلك ولا ريال نبي صلى الله عليه وسلم وحون أمر يا وحيد هاي أونات المامي إن أن إسكو جرب إستعن أن إسعاونه بل نعسم أولي هاي قفك أوض إن ولك سوحتر هتر ها عاويها هأكل ما يهجرب قبطو بل صلى الله عليه وسلم دتكون ونعسم وحوكت المامي وحيد هاي إن مثل المؤمنين fi tawaaduhim wa taraaxumihim muminiinta siday isku jecel yihiin ay isku naxariisanayaan waxay isku mid yihiin tsansam uu bixiya waxay tahay sida hal jismi oo kale haddii qayb ka mid ah ama xubin ka mid ah uu xanuunsado jirkaasi ama jismigaasi jirka oo dhan waxay la qaybsanayaan qandho iyo habeenki daal iyo tacbaan i wix la mid ah in kastoo xubnahaasi kaliya xanuunsanayo laakiin jirka oo dhan wuu saameynayaa muminiintana waa sida oo kale walaalahaa ku dhibaataysan ama magaalada dhibaatada badan xili anaga aan seexano habeenkai aan seexanayno dadka muminiinta ah dadka damqashada wanaagsan ku jira walaalahooda ayay la nool yihiin xilli ay seexanayaan wax kale ma ahan naxariista qalbigood ilaahay subxaanahu wa tacaala ku beeray waxyaalaha loo baahan yahay waxay la mid tahay walaalayaal in walaalahaasi aan la garab istaagno ilmaheen aan ku tarbiyeyno dhibaatadaas magaalada haysato oo seen ugu tarbiyeynaynaa marka inaan u shidhno ana aan dareen siino in walaalahaasi ay la dareen noqdaan isla markaa xilliga a a habeenka seexanayaan eo wix la mid ah aan u duciyn anagan aan tusno inay walaalahoo soomaaliyeed ay dhibaataysan yihiin taa waxay keenaysaa waxay tahay berito jiil fiican isku damqanayo inay soo baxdo islamarkaan anagan aan sabab u naqano inaan jiil fiican oo wanaagsan aan soo saarno ilaahay subxaana watacaala fadligiisa waayo inkastoo aanan iloo weynin sida wanaagsan wanaaga badan ay soomaalida khaasatan dhibaatada markay dhacday أت كما قشين وغباهين تأما يعني وحلمت أه in gacan wanaagsan oo aad u wanaagsan maanta kliya maqlayay in kabadan hal milyan dolar ganacsayu baaaawami shirkado badanna sidaa oo kale ay gacan qabteen bal dowladaika siiyo inwilamiamuaitadha maay tilmaamysa hayadihii gargaa iaa ka maanoaadhahno anaga ayaa isku maqan anaga ayaa walaal iskua anaga ayaan isdareemano waa inay ka bilaawata arintaasi waa bilow wanaagsan loo baahanyaa sidaa in loo istaago inta aan la fiirin hay-adaha iyo wixii la mid ah sababtoo ah malaayiinta qofood hal doolar qof heli kara niway jirtaa way ka badan tahay bal haddii qof kastoo jeebkiisa ka bixiyo waxa uu haysto ilaahay subxaanah watacaala wuu noo gargaarayaa waa gorme marka annaga aan garbaheyna iyo waxayna aan bixin ilah subxaana watacala noo gargaaraya walaalayaal sidaa awgeeda walaalayaal waxaa loo baahan yahay markii dhibaatadan oo kale ay dhacdo anaga aan istaagno maaa kliyje ia biino inn dddhadaysmaaa adaa waaadahibaat musiibo kaleoo kasii daran adii hada la staagiaasaynoo naqan weyso waxaa dhici doona mustaqbalka dhibaato kan kasii badan bal ay saameyn doonto magaalooyin badan oo kamid ah soomaaliya oo macnaheedu maxay tahay inaan ka qaadano cashar dhibaatada halkii ayay ka imaaday fatahaadan ma yahay wax la joojin karo ha balsaa la socotan maanta wadanka a ku sugan tihiin waxay u sameeyeen wasiiro oo dhan wasiir waxaa jir la dhahaya minister anvater lows iyo wixii la mid ah yani biyaha un lagu xakameeyo laamiga rooba soo daasax yani meeqa meel a aragteen meesha oo dhan wa waaba yani buundooyin biyo ka buuxo sax bal waxaaba la sheega norotolan amsirdami wixii la mid ah in magaalaa ay tahay oo la duugay ma aragteen fatahaad dhacay waa may maxaa dhacay lnnahu waxay u sameeyeen waxayta ay ku xakameeyeen inay u sameeyeen wasiire oo dhan dhibaatooyinkaasi xakameeyo lidalika waxaa loo baahan yaa ana kane in khaasatan maamul goboleedka wixiilamid ah meelahaas biyaha ama jubbooyinka ama waawiyad ay ku badan tahay ay u sameeyaan dad ama yani hay-ado gooni arrintaa u istaago si loo badbaadiyo io wixii la mid ah baahido wadanka ma ahan oo kaliya baahi ani way kol duwan yihiin maanta dhibaatada xamar taalo ma taalo beledwayne

bal ay ku magacaabn lm taaka heeee ul arney boortooyadiis ba ambaarsanaan jiray ayaa laba gees laheyd waam dul arne ninkii lahaa labada gees boortooy wuuula awood badan oo dhulka dhan il gacantiigligjuajuj ayaa qoom kale kasoo cawdeen dhibaato bay ku samayn jireen way dibaatn jireway baabiin jireen dhibaato aad u daran kadib duuqarnayn ayay dhibaata ugula tageen ay u sheegeen waa nacaawi nooyee dhibaatadaasi meel aan uga baxsano tiir nooyeel kadib ayaa ilaaha subaanahu watan duuqarnayn ayaa wuxuu dhahay haye i kaalmeeya acinuunii biquwa awoudin igu kaalmeeya duuqarnayn wuxuu ogaa inay ayaga wax samaysan karaan asiga markay dhaheen wax noo sameey waxdha uma sameyn lakin wuuu h awoodi u kaalmeeya atuni zubar axadiid keena birta ayaga u leey keena asima keenin ayaga wuxuu amrayaa inay magaaladooda iyo meesho ay ka soo saaraan ber ay ka soo saaraan adan infuku adinka afuufa hadana wuu leey aatuni zubar alxadiid adinka keena yani waxa dhan wuxuu ku xaliyay inay ayaga samaystaan ilaaha subaana tusaale wuxuunoo dhigay waxay tahay uma tbaca sababa inaan anaga wax samaysan karno inaan anaga hadaa asbaabta aan la imaano ina anaga wax xakameyn karno duqan wuxuu tusay qoomkaasi in ay wax sameysan karaan awood kudhex jirto wuxuu tusay ina asiga ay ka maarmi karaan hadduu maanta dhinto cilmi ayuu baray awood ayuu dareensiiyey khayraadka meesha ay degan yihiin waxa ku jirane in a keensan karaan ayuu tusiyey taa gee waxay sababtay tiirka ugu adag ugu adag aduunkan lagu dhisay waa tiirka dhisa dulaneyn majuuj meeshay hadda ku jiraan lama yaqaan islamarkaana kama soo bixi karan awood kasto ay leeyiiin bab wnemarksoobamau babaaeeadsoobabicrk bay u tashanayaan side allahu aclam crkan fog kilomiteraadkad u jeedda adduunka iy wixii la mid ah aa lagaaranba cirka ba waay damica inay dhahaan dadka crkan aan kasoo badino dadkaasi oo awoodaasileh quwadaasi leh ayuu xakameeyey wuxuuna ku xakameeyey dad aan iska cerin karin dadkaas lidalika wax kastoo anaga naga tiro badan naga awood badan waxa kaliya aan ku xakameyn karna waxita waa cilm io aoon waxaan leeyahay waxay ta walaala ilaah subxaanah wataala idiin xifdiyo sadaqaadka iyo wanaag d ka qayb qaaataan gurmadka wanaagga badan aada waalihiin aada la dareentaan waa waajib ma ahan sunno waxaana kasii waajibsan waxay tahay in laga fikiro loo baahan yahay la dul istaago khaasatan hay-adaha iyo wixii la mid ahba in ay xakameeyaan arrintan si aysan usoo noqonin biidni illahi subxaanahu wa tacaala khaasatan dadka degan degaankaas ayaga aqoonta magaalada yaqaana inay dhibaatadaas si aysan usoo noqonin aay reserch sameeyaan arintan intee ka imaad sidee u imaad sidee u dhacday wixii la mid ah si mar kasta lagu maarmo anagana aan ugu mashquulino waxyaalo kale isla markaana aan isgacan qabano waxaan leeyahay waxay taan ku khatimayaa saddex arrimood loo baahan yaha wala inaan kaga qayb qaadno mida koowaad waxay tahay wax kastoo jeebkeyna ku jira anaga naga siyaado ah laga yaaba maanta halkabushina ku cabtid ama halshah laba dolar saddex dolar adhaay ilaahayow walalaheeda dhibaateysan aan biyaa inan biyaha wanaagsan ay cabi karin malaariad khaarkood ay asiibtay ilaao dartaad baan u bixiyey o waa midda koowaad labaad waayt inaan garab qaba dadka gurmadka wado dadka dadaal dadbaa ordaya dadbaa is-xilqaamay ayagoo lacagala siinaynin lacaga ku helaynin faaiida ku helaynin waqtigooda geliyey wanaagooda geliyey inaan dhiirgelino waad dadaaleysaan waad mahadsantihiin socda magaalada kaalmeeya laakiinaandhihin w lacagtan satan dolar wax ma ahan wax laguma qaban karo malaayiin baa loo baahan yahay may malyina wuxuu ka bilaawda hal dolar awa kasiyini ayuka bilaaaialia walaalayaa mid sadexaad waay taay inaau duano inaan u ducayno walaalaheyna aan doco uu kaalmayno oo mar kasto gacmaha ata ila subaana wataala in la subaana wataala dhibaatadaas ayaga una dareymi karo anaga meeshaan wanaagan amnigan ayaa fadhinaa bal ka waran laga wado hadaadan isdhaafi karin midda koowaad waxay tahay biyo awgeeda amaba يعني بي اذن كو ابيكرين حتى ومصيبه لذلك والله يعني ان ان شاء الله تعالى انا لا دمقنا وحادنا أو وحي حيتا ولا ليال امده الصوماليه بعد الله سبحانه وتعالى وحابت بادا واه وحال حسابيي لعقها قرمت خيراتك بحيان وحلو قياس العك هل اي واحد قاريس هل بنيئي بسنتكو بحيان إن صومالي اي

إلهي سبحانه وتعالى قف كستو اسكتا إنه فمل كيسا وح أما وعلي سح كتر إلهي سبحانه وتعالى هكاوى المريو إلهي سبحانه وتعالى وح ويدي سنة يا وحيت هاي وعلها خاكوت باجير يوداي كل باتوداي أما كوحا نص إلهي سبحانه وتعالى عافي ما تسيو إنت كوجريوت سبحانه وتعالى وح ويدي سنة يا إنه يعني شهيد كذي ولأن قف كوكا كمدة أما يعني قف كوحق بضه بيها وشهيد إلهي سبحانه وتعالى هؤلاء حريصون من قيام الأهل كوكو وشفاعة قاض إلهي سبحانه وتعالى حكم إن الله أمركم بأمر عظيم فقال في كتابه إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم ألف بين قلوبنا وأصلح ذات بيننا